السلام عليكم أصحابتا kusoo dhawaada channelka Ismaaciil Cabdulle maanta waxaan ka hadlaynaa khilaaf cusub oo ka taagan Baydhabo kaas oo u dhaxeeya dawladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu hor yimid qorshe la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen uu doorasho u qabanayo magaalada Baydhabo dawladda federaalka waxay sheegtay in doorashooyinka dalka ay tahay in lagu saleeyo nidaam midaysan iyo heshiis qaran iyadoo laga digay in maamul gaar ah uu kaligiis u dhaqaaqo arintan ayaa dhalisay dood iyo muran siyaasadeed oo u dhaxaysa villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed wararka la helayo waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday qorshe la xiriira doorashada uu qabanayo Laftagreen oo ka dhacaysa Baydhabo dawladda dhexe waxay ku adkeysanaysaa in doorasho kasta ay noqoto mid lagu heshiiyay oo dalka dhan ka wada dhaca dhanka kale Laftagreen ayaa la rumaysan yahay inuu doonayo inuu qabto doorasho gudaha maamulka Koonfur Galbeed si uu u sii wado hoggaanka tani waxay dhalisay khilaaf siyaasadeed oo cusub oo u dhaxeeya labada dhinac khilaafkan wuxuu imaanayaa xilliga dalka uu wajahayo arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah waxaana laga cabsi qabaa in uu saameyn ku yeesho xasiloonida iyo nidaamka doorashooyinka falaqeeyaasha siyaasadda waxay sheegayaan in xal waara lagu gaari karo oo kaliya wada hadal iyo heshiis ay wada gaaraan dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada haddaba daawade adiga maxaa u aragtaa ma sax baa in Laftagreen uu doorasho gaar ah qabto mise in dawladda dhexe go'aan midaysan gaarto fikirkaaga noo reeb qaybta comments-ka hana iloobin inaad noo saarto like and subscribe